أنا جن دولة هاي إدن إيما مغنى إلن إيما خدنا ومداس إلهي ووح إنا إيقبتان أفر يتوبانكي بيشان أي نكو جيرنو إيه سبتمبر وحا مغالة دا مغديشو غارهان ديگ مدى ودا جير إيه قوبل كبنادير كدعي قرح أو فولين روح إيه سومي دا ميي أو إسكو قرحيه مقاحين لغو شعبو أو كو تيلي إنتا ودا حي سبر كنترول أو لغا غلو حرادا حالاني إيو حرادا لغو مقعابو جرال غوردن waxa kuna fuwaye dad tira ahaan gaaraya ilaa 12 ruux oo u badnaa askar waxa sidoo kale dadkii ku dhintay qaraxaasi ismiidaaminta kamid ahaa wiil lagu magacaabi jiray Ibrahim Abdul Qadir Aadan oo 22 jir ahaa waxana uu indhow ahaa aabihiis Abdul Qadir Aadan Sabdow oo araga naafka ah Abdul Qadir Sabdow oo aynu ku booqnay hoygiisa ayaa inoo sheegay in wiilkiisa uu ahaa wax kasta oo noloshiisa la xiriira isaga oo waqtigiisa inta badan ku bixin jiray sidoo u caawin lahaa qarixi oo ka dhacay in warshad nana aktade oo ay dhintay anigoo meesha aan ka nimid oo qarab aan ka raasaday markaan ka soo noqonayna inuu asigu iska aglaabtay ilaa amarkiisa oo meeshii qarixi oo la kulmay oo qarixi igaaga dhintay ninkii dhan oo i wadaayay oo indhahayga ahaay oo meel allaala meeshaan rabo oo igeenaayay oo ahay kidkeyga ahay oo wax kastaba ii maamulaayay oo meel allaala meeshaan u baahanahayna oo ii wadaayay oo ahay wax yar un ka hor ayay ahayd markii iigu dambeysay wiilkayga oo guriga dib iigu soo celiyay markii aan maqlay geerida wiilkayga ayuu yiri aba Abdul Qadir Sabdow oo aad uga tiraysnaa weynta wiilkiisa maalintii dhana isla soo jirnay waa wada sheekaysay jirnay sheekada aan wada sheekaysay jirnay xasuusteeda mugayso waxaan isku ogaan waxaan nahay aabo qofkii dhimanaa Ilaahay oo gacanta ay wada aan lacal hadaan dhinto kabar maxaa dareemayaan ilmaha kale iyo adiga yaa xasuus ku reebaan dhahay abo aniga ka xasuus badan oo dhahda ay dhimatay markasta oo ku dareema isla socodkeena faaruq zaid aan dareema oo dhahay alxamdulillah shukrullah markii ay iga dhintay waxaan ka soo qaatay isbitaal difeeran ka soo qaatay guri markaan keentay oo waag oo bari waa mitriyay inuu sii dheerada in kale aniga habartiisa israacnay waa fiiriyay saana oo taabtay xabadka gacanta ka saaray abo balantii oo iga qaaday maantaan igu dhaaftan mar kale Jennifer Duso Allah iga gadaashisna Ilaahay mana fidneeyo nin fiican oo ahay nin baari oo ahay jidkaas aan socono gacanta iga wado dadkii oo yaqaana dadkii anay ka saayo dadkii oo la ka seenin assalaamu calaykum oo dhahay jidkaas gasac koomba haduu yaalo waa kaleexinaayey dhagax haduu yaalo waa kaleexinaayey wixii asiga oo tabar u haynina oo xidid jidka ka soo baxay aan taabano aabo ma gooy kariyo dhahay anaa qabanaayey waa goynaayey macnaha wadada hataa waa nadiifinaayey nin oo baar iyo yahay nin fiican oo yahay Abdul Qadir Sabdow ayaa sheegay in markii uu waayay wiilkiisii kadib ay noloshu ku noqotay mid aad u ciriiri ah ayna ku soo furmeen moojado hirarkoodu uusan xamili karin maadaama wiilkiisa uu fure u ahaa qoyska uuna u kaxin jiray magaalada qaybaheeda kale si uu u raadiyo quutulyoomka nolosha qoyska oo ay ku lamaanan tahay hooyadiis oo da'a ay ma la meeshaan rabo dibkaas wixii lagu shidaayo cid alla cid aan u baahanahay oo ii wada bartay aan u tagayay oo wax ka shaxaad ka doonanayay oo i tusaayay hadduu oo macnaha baawur ku socdo hadduu oo xafiis fadhiyo hadduu oo jid socdo meel kasta kaalin igaaga qaatay dibkaas waxaan ku shidanayay asiga gacanta iigu wadaayay macnaha aniga oo macnaha shaqaysanaya camal ee ila mid ahaaday waxaa codsanaa in ummadaas Ilaahay oo wax ina ii qabtaan aniga indhoo lahay cidna ima maqna celna ima khodno Zakariya Ahmed Muuse TV Gishabelle Muqdisho si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban
taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta